agaarta salaam calaykum soo dhawaada saa ku dhantihiin hadda waxaan koraynaa burka ishtog waxaa idin leeyahay agaarta dhammaantii saa ku dhantihiin la socod wanaagsana idin leeyahay maadaa xilli habiina ay tahay waxaa isku dayaynaa ama si fiican uun idinkugu soo gudbi doonaa burka ishtog iyadoo xilli habiina ay tahay laakiin magaalooyinka say u dhan yihiin qaybta hoose naga wada jiraan maanta burka ishtog wallaahi ma garanayo laakiin markaa meesha tagna ayaa arki doontaan idin soo gudbi doonaa ay dhulka ka koreysa marka xilli qabowna way tahay marka waxaa idin leeyahay welcome soo dhawaada waxaa kaloo nala socdo dumaashigan khaali soo dhawoadigu waan isalaamayaa salaan tii hore dadka horoon jireen kashkii laabta kasoo goday cabdiwiil hore usoo daawateen waxaawaye waa codbiixii codka macaanay oo hore usoo daawateen waymarka waxaa leya maantana ayoo life kusoo dhawo dijaabi codkaada dhulka kuguma jeebo kuguma sude dhirta ubaxiyo ma bixiso midabyaa side cirkuna farxad buu muqurbow mayiga horshee makhluq kula siman miyumow lahaynba dhagahada musmaarka awdal maqlin warkage mashxaarad markii aad u timid asaartiina nabigeenu igu maran aqoodo amatiisaniga mara kama maarmo mabdegesoaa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 a
والله تك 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 قول يا صصال اي تورا قال لي عمره هو رعنا من حقه يستاق حقه انك صصال وصص عنا وصص عنا دك وصص عنا دب عادي متينه ادي ارسمتي واي علم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وين سلامه مركه ماسك راح تسكسي ماسك راح تسكسي ما انت تنسى نول سعتين فيديو جاي نهار واحد حرني مركه حاجه على سنين اسكو ريقنا ما دام ان كسو هيلين ما لك لو الا ربينا عاد فدي على سو ادني ان بور بورك اشتغل علينا. حواسك كنا عند أصحابك ده أيه كانوا هنا صابرة مفانتين. إن شاء الله ما نعدين ما نحن حضنا صوت سين أو أسرعنا نلصعد ونعكسن لازم. عليكم ما تشيري. برفع نسكت وريانو عليكم ما تجيران لي عليكم الصنيل. ماشي ما أورك صبح أسيل عليني ما. الله الله ما يحس كل فن. ما حنبرف واع، لو كان وعلى جحاقة. سلام
aniga madaxa intan ka baxaa. Thank you. Meel kale laga baxay leedahay. Allah. Allah dimashiga qaali. Hay haqa aadina markada. Maskiga gaxta wa kasoo tagaani. Maskiga fur. Barf baada arka soo barf leeyu ugu dhisanayay. Ha.
waa diyaarsanta meeshaan oo nala la daaray fiir waxa nala qurux badan ku yaalo waa waree an meeshan waan ka helay qalbiyo laakiin meelan dad noo joogin cabduwiil iyo dharka qof isma wacanina waa waree waa waree wax kale fiidiyogan waa wax kale tabeeridii ma sheega laakiin waa habeen wiila jooga miyaa ka oo ka saaray ha waa waree waxaan biyo miyaa dhulka ku jiro ya maalcadi meeshaan i keenaya ke koof ayaan soo doonanay laakiin waxaana lahay haddiina wadanin arbootihii warqadaheed haddiina wadanin ma galaysaan marka ani cabdiqaadir waa wadanay dabaasi ayaa wuxuu uga soo tagay gaariga taleefankiisi uu kusoo hilmaamay ma fahantay marka take away ahaana usoo qaadanay waxaan saarannahay ilaaha nagu ammaansaday meesha ugu koreyso buur baan saarana buur bismillah waxaan dhan waa baraf la xaaqay magaalooyinka qaar saan bay barafka uga da-aayeen adaa ciyaaraay aniga ma ciyaaray niw isma ogeyn laakiin xaajadida ila socoto saas daraaddeed ciyaaray maalcadi aadeyn maalcadi hadda meeshaan aad uga helo wallahi haddaan tagno yani meesha kale ugu dambeyn dadka maxaa leedihiin waxaan leenahay daawasho wacan iyo weji furan iyo farxad kusoo dhawaada intaasna waxaa noogu dartaa like iyo share iyo subscribe iyo comment intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono waxaad ileenahay nabadgelyo babay barwaaqo iyo bashbash